داوود لايك صار صاحب الله وشير قري عاجز كادوكا اهايو عاو مساج والي جمعي رب هالا شيء اللهم اجمع بينهم في الخير امين وارزقهم الحب والمودة امين وطول في اعمارهما امين وذريتهما امين مروه صومي يا والله يا مونتي اروسك صوني يا ما انتو حايلي جوجو walaal Soomaaliyeed oo liiraado otoshira sidaad ogtihiin otoshira oo meelaha aad ku aragteen nin oo ayaamaha aroos ee barnaamijkiisku mashquulsanaay u ahay ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala na ducadeen iyo quraan saarkeen Ilaahay waa u aqbalay maanta na duco iyo hoogo xarunta masaajkan way ugu yimid inaan masaaj u sameeyo aan u duceeyo ee barnaamijki maadaama jumada soo socdo oo yahay arooski ayuu ugu imaaday اولا مركه waxaan ku hormareynaa insha Allah bismillaahi الله kariim ducada ayaan ku hormareynaa ee ilaah subhanahu wa ta'ala ha naga aqbalo allahumma alif bayna qulubihima amin wa akrimahuma bil mawaddati war rahma amin min fadlikal karim ya rabbal alamin amin barakallahu lakuma amin wa barak alaykuma wa jamaa baynakuma bil khair amin allahumma ijma' baynahum fil khair amin wa arzuqhum al hubba wal muh wal mawaddah amin wa tawwil fi a'marihima amin wa dhurriyyatihima amin as'alullah an yubarika zawjahu zawjukuma amin wa an yubarika alaykuma amin wa an yajma' allah baynakuma fil khair amin ilaha la ilaha naga aqbalo amin marka insha Allah bi idhnillahi karim ee Soomaalida saad ogtihiin walaalyaal isa asxaabta otoshir waxaan insha Allah sida aad ogtiin aan ku balansaneyn jumada soo socota in arooski uu dhici doono iyo tahniidi iyo xafladii iyo wax walba ay dhici doonaan marka insha Allah culimada iyo dadkii oo alxamdulillaahi oo magaalada Muqdisho ku noola oo ninkan la rabeey inuu horumar u gaarana waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay noo soo tacsiino soo tahniideeyaan barnaamijkaas naga qayb qaataan marka insha Allah is u yahay een marka dhamaan taageerayaashiida dal iyo dibid meel walba joogtaan waxa maanta la joog Sheikh Suleiman Al Ansariya Sheikh weyn ee magaalada Muqdisho aabaha masaajka iyo toobinta macallinka magaalada Muqdisho ay u xuraysan tahay codkiisa aqoontiisa talentigiisa ku joog marka daawadayaasha daawanayo waa arkayseen hadda waa ii duceeyay marka waxaa la rawaa caawa inaad shir gareysaan muuqaalkan like la saaro saaxiibo badan la gaarsiiyo wax walba la sameeyayna waxa u wanaagsan in niyad saafi loo sameeyo ee sheekha asagoo ilaalinaya nidaamkii anshax diinta ee maanta waa u jeedaan garana wata ee xawadkii fidna timo ku taala marka waa la jamciirawa shirkada haldhaha waxay bulshada Soomaaliyeed u kaantay saddex adeeg oo muhiim ah adeega koowaad waa adeeg la isku caateeyo adeega labaad waa adeeg la isku cayiriyo adeega saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo jumlo iyo tafaariiq u qaado kita kafee oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajareysa strawberry shake waa adeeg la isku ceyliyo miisaankaadana kordhinaya cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid dhalinyarana aad ku sii noqonaysid da'da waa u yareynaya aadna ka helaysa haldhaha oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho shirkada haldhaha Muqdisho Somaliland iyo Puntland kala xariir lambarada shaashada idinkaga muuqda aajis adduunka ehaayo ee maadaama arooskan soo dhaw yahay ee Sheikh Suleiman waxaa jira dad badan oo arooska sugila marka dadkaas oo xaaleena degdegsiimo dooro oo kuma dhashee hala sugo ee sidiiisa waxaa lahay khayrka uu soo daaha shartana way soo dadagta marka sidaasi darteed waxaan jecelnaa dhamaan daawadayaasheena aadki aadka noo dhiirigeliya kuwa wanaagana fara kuwa horumarkeena ka shaqeeya kuwa guusheena ka shaqeeya waxaan leenahay ceeda u maasantiin inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo marka sheekha waa kan hooshiisu galaa xaruntii shaqada waaye haddaa masaaj u baahan tahay haddaa toobin u baahan tahay haddii aad u baahan tahay min daawaad waxaasoo dhan uu ka kaafinayaa qofkii soo gala xaruntan waxay ku taalaa ceel gaabta hulka weyn haddaan ka xarabta xataa sheekha diyaar uu ku yahay gurigaadu kugu imaana uu ku meherina
شيخ هاي محل لا هذا شعب أريد ما أنت معناها عاجسة هاي محاكوكا أنت عفسي ما كويس و معناها ما دام عروسك سودوي هاي مرودة كعفسنا يسميها محاكوكا عفسي ما يعيسة معلماتنا عاجسة هاي ما دامو عاجس هاي مركة وحاروة إن عاجس كسلة بحيو أو ليد دليغو مثلا دليغو وحاسن مضانا مربي دوشي إنها خرحضة مربي ترطيب إن ليد دليغو أو عاجس كلا يسار إن شاء الله إن شاء الله والله ليال مركة مساج كيان قدو قلينا ننكي أسيق أهايو عاجس كبضانا مانتي لجوغو هادر مدوين كعفسي عفسي أبكو جرتيب أول عاجس لو هاي مركة سودو هاد إن شاء الله استو سينيو Can I say? Sunday. بشارو مدرسة الهدى وحي إذين هاي سابرشاد قرآن كريم كي شروضها إسلام كا إيادو هاب أولين أهل وبرا ينمان دادك قرب جوغ أهي دانين يا فرشاد قرآن كريم كا أيا وحي قيب كتا وحيا وها مهم كا أهي لوبا هيا قفك مسلم كا أهين وبرتو هادو مدرسة الهدى وحي إذين هاي سابرشاد برشاد قرآن كريم كي شروضها إسلام كا أو أتكوب بران كرتو هاب أولين هادي أدخرب جوغت هاي كفا إذي سو فرصة دان قالق أهو أي إذي سو بان إغيسو مدرسة الهدى أو أتكوب برانيسو رمان أحكام كا إسلام كا وحي معلومات أو واحد كليح إريري كرتا تليفان هذا شاشة دا كاقا مخدو هادبا هادي أدخرب جوغت فرصة دان كفا إذي سو هاب أولين كاقا برو قرآن كريم كي شروضها إسلام كا مدرسة الهدى habta gabagabada barnaamijka soo gaarnay aan sheekh aad u dhidida dhididka maxaa waxa iga daran baada iga daran ee ani waxaan u maleeynaa horta maadaama saacadahan la joogo oo jumcada arooska ay tahay in hada caajis iyo waxaas iyo maxaa qorta ay xanuunaysi korka ay xanuunaadaan dhidid doona oo maleeynaa marka masajidan waxa ku dhamaysan u maleeynaa ya wax ma ku dhiman wax ma heenin haye gacma kor u taag ما أدري مي؟ عاجز كوبا. مبا. آه. مسوا وكل لابنا. ما. يا. بس هو. مساج كوا كنا. هاي. هل كانوا نوي على حد هدار في سجان سان. آه. تن كلام تن سان. قرص سان ده. واقص. ما شاء الله متجو. marka saaxiibta barnaamijkeena caawa intaas ku soo gabgabeeyna durduraan gala socota waa saaxiibkeena atooshare sheekh suleyman al ansari sheekha weyn ee magaalada muqdisho cameraman gaduud ala kala kici bye bye ogeysiis muhiim ah xaruntana saaxo medical center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweeyneysa xanuunka bawaasirka noocyadiisa kala duwan iyada oo qofka laga dabeynayo asaga oo aan ka baaqan shaqadiisa caadiga ah xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh iyadoo qofka lagu sameeyneen qaliin ama gubid intaba xarunta waxa ay ku taala bar oo wax agagaarka jidcada hotel amir wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda hadda gaar xarunta nasteexo medical center